السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داودي أشقي ما بدن كنسو دبادة برامش كيني عيارها وراركو قدن بيس وحنمي سبورس كي يدكم الله دونتان كل ما دي يورو غل عياري أمريكا قيب أي كيهين كو عاب الله عياري دونا وحين ايجي دونا شيكوين كو قدن بيدن كعيارها ترانا سفر كان قيب أي كتهاي فضلا تاتك عصب جنالك نو سبسكراب غري لايك شير كومنت كمان مرنا واتكم هسنتين سيدو وناكو كودهان أدمر البا نالا سعطان هدي انتا أبسو غارتي هكا إلوبين لايك تهدي سنكو سارن النصر سي أصحاب بضان جنالك أو غارو سي نشير غري أصحاب تا اينكو هرمانا كلن كي أدكا حالي نادرلان إي فرنسا كلن كان أي إلغار لغو هاي عيار تاسي إنكسو عيار تاسي دي حيسا يا حماسة دي بدنيت لابد كوحود بإبر إبر أي كسو إدلاتيو ميدكودن إي سنقول إسكدن لكن كوحود كوبادة عكتا أم حولك خارن كهولن هبينكي حالها إن بعاد مهن سفي عنا أي وعيارين فرانسيسكا نوي عيارين لكن فرانسيسكا أمبينبا أي كمغنا عبانة دو حاقاتي إنغولو كونتي كاسو مر لباد نقضي نكا مان أوف دماج كعيار تنقضي نكان إن بعاد مهن نكان صدن استحجير ميلا سي مراي او هور لوغو شكي جلس حتى اسكي بين سعودي برولي قدن بي كابتن كارلابات فرانسيسكا هي ايا هبينكي حالها مركه العبانه قاتي ان كان انبا عاد ما راعي شيس اد بي في عندها انغولو كانتي لكن وحا دعدي ان اندي تايلر او هوريال كبريمير ليغا غارسور كي هي ان او جول او كديدي خولكا نيدرلاند مركله اي دوند ارغتي فار قلادات كودا ما هي له جول شافي زيمون او شبقه غارسيي اي ديدن تاس او امعنيين انكا دنفراس او كجري علامه اما ميش اوف سايد ayuu kaga jiriyo kubadaasi inkastoo uu san taaban ninkaani oo gacmaha ka qabsaday oo kaleexay kubad meeshii uu tagnaa ayey martay laakiin waxa la leeyahay waxa ku jiray ninkaasi een kubad badan oo Premier League xitaa waan arki jirni oo sidaas oo kale nin asigoon kubada shaqo ku leheen mid kale soo laado ama madaxa gala nin kale meeshii diilanta hubsaadka asigoo ku jira haduu meesh joog kubad uu san taaban nahata een kubadaasi een hubsaad ayaa la dhahay laakiin abinkii xalaha nadaran goolkaasi ayaa laga diiday oo Xavi Simon ayaana dhaliyay Lingard iyo Gary Lingard iyo Wayne Rooney aan kubadaasi dood ay ka keenayeen waxa ay gool ay ahayd ayayna leeyeen laakiin Taylor ayaana go'aankiisa faare way ka diideen xulka Netherlands ka seeta ciyaartaasi barbaro ibri ibri ayayna ku soo idlaatay sidoo kale Euro waxaan fiirid doonaa Australia 3 gool iyo hal Poland ayay dirtay Poland sidaas ayay iskaga hartay Ukraine 2 gool iyo hal ayayna maalinta shalay ku adkaadeen sidoo kale Cup America ayaa la ciyaaray Beirut iyo Chile Eber ee Eber ayayna ciyaartaasi ay ku soo idlaadeen kulmadii la ciyaar natiijooyinkooda ayayna kuwaasi ahaayeen kulmada caaba la ciyaar doona diisi guud u eegno Belgium iyo waxa wada ciyaar doona xulka Romania 4 saacawa sidoo kale Georgia iyo Czech Republic ayaa iyagana ciyaar doona 15 saac galabnimo Ronaldo caaba cid taageertay Turkiga kulan adag hal saac ayaa lagu keenay ciyaartaasi waa kulan aad u adag ciyaartaasi sidoo kale Cup America ayaa jiro oo Ecuador iyo Venezuela wala ciyaar doonan Mexico iyo Jamaica waa wada ciyaar doonan kulamadaasi wixii ku soo karana barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan aynu fiirno wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha Declan Rice wuxuu leeyahay ama xulkiisa digniin ama uu soo jeedinayo wuxuu leeyahay hadii anaga amasan u ciyaareyno een kulli Eurogan xilli hore ayaan iskaga haray doona ayuna leeyahay Rice wuxuu kaga digayaa xulka England inay qasab ku tahay in ay qorshahooda ay wax ka bedelaan ee isbeddel weyn ay isku sameeyaan dhanka ciyaartoyda xitaa taatikada macallinka inuu wax ka bedelo waa ayuu leeyahay laakiin hadii sidaas aan wax ka bedelin xilli hore ayaa meeshan iskaga soo hari doona xilli xulka loo saadaalinayo mar walba hadii jeer een meelaha walba fargeysada ahaatay waxay lahaayeen England ayaa ku guuleysay laakiin England oo sidaan ah meel wax ku guuleysan karaan iska dhaaf xitaa waxa la leeyahay hadii 16 ka gaaraan 16 inay ku soo hari karaan ayeen u badanta marka Rice wuxuu leeyahay wax aan ka bedelno qaabka aan u ciyaareen qorsheen hamigeena sara aan u qaadno si aan xulkeena meel sara aan u gaarsiinaan ku guuleysan Euro laakiin hadii sidaan ay wax ku socdaan way noo dhamaatay ayuna leeyahay Daily Mail ayana soo wariyayso dhanka kale Mauricio Pochettino Chelsea waxay u fasaxday ninkani shaqo kasta inuu qabsan karo maadaama xulka England la xariirinayo Southgate ayaa shak ku jira xulka England inuu macallin si ahaan doono in kale ninkan hore ayuu u sheegay hadii tayada ciyaartoyda Ingiriiska aanay sidaan u wanaagsan aan kaga faa'iideysan way
shaqadan waa iskaga tagay horo ayuu yiri taas asigoo dhahay ayaa hadda waxa ba socotaba xulka England galab galab in ay yihiin qorshahooda ama qorshaha aan Gareth Southgate oo England oo ku hoggaaminay dhamaan waa fashil ayaa la leeyahay marka taas ayaa u suurtagelin karta Mauricio Pochettino shaqalaana in uu shaqo ka qabto kooxda kubad caam xulka qaranka England ayaana laga yaaba sida la leeyahay Mauricio Pochettino ayaa shaqada qaban kara xulka England sida wargeysada ay leeyihiin jalsana way u fasaxaysaa ayaana la leeyahay sida shabakada Daily Mail ay soo warineyso dhanka kale xulka qaranka Belgium waxa la leeyahay maadaama kulanka ugu dambeeyay ee guuldare ay ka soo gaartay xulka Slovakia hadda walaayado idil waxay saara doonaan xidiga Kevin De Bruyne kaas oo ciyaar kooxda kubadda cagta lagu magacaabo Manchester City ninkan waa guuleysta weena koob kasto ku soo guuleystay intuu ku sugnaa kooxda kubadda cagta Manchester City wixiina leeyhin kaptan Keenio adaa walaayada ku saaranay adaa waxa ay nin qabiir badan adaan Pep Guardiola ayuu ninkan la soo shaqeeyay koob uu ku soo guuleystay war waxay leeyhin meeshan inaan ku harno uma qalanne walaayada adaa adiga ku saaranay kaptan Keenio meeshan naga saar ayay leeyihiin si aan u soo baxno xulkeen u gooleysano walaayado idil De Bruyne ayay saartay marka De Bruyne ayaa ka caabin kara in xulka Belgium ay ku soo laabtaan wadada guusha kulanka caawa Romania ayana la ciyaari doonaan sida wararka ay leeyihiin dhanka kale Aaron Slot ayaa lagu ogaaday kulankiisii ugu horeeyay Anfield in uu ku ciyaari doono ama oo la ciyaari doono kooxda kubadda cagta Sevilla kulamada barsi sanada isku diyaarinta kulanka ugu dambeeyay ayuuna la ciyaari doonaa Anfield taageerayaashooda ayuu isbari doonaa waa kor Premier League bilaabashadiisa ayuuna ku ciyaari doonaa marka Aaron Slot waxa la leeyahay waa macallimiinta calaamad su'aalka ah ama isha lagu hayo kooxooda ama kooxdiisa sidoo u hormari la laakiin waxa la ogaaday kulankiisii ugu horeeyay in uu ku ciyaari doono Anfield ee tahay kulamada isku diyaarinta tabarasiisanka Zavil ayuna la ciyaari doona ayana lagu leeyahay sida Daily Mail ay soo warineyso dhanka kale Edu Agasima kooxda kubadda cagta Arsenal wuxuu doonayaa inuu Arteta u dhiso kooxdiisa Arsenal laba xil ciyaareed ayay Manchester City la dagaalantay wili aboodada waxba ka dhiman ayaa la leeyahay Arsenal marka la ayay soo gal weyn ee samee doonta Edu wuxuuna diyaar u yahay inuu Arsenal positionada ka maqan inuu ka xaliyo sida qadka dhexe dhanka garbaha iyo weeriyahanada ayuna doonayaa maadaama kooxda kubadda cagta ee Arsenal isku dayay sanad saddexaad ee Premier League inay kula tartanto kooxda kubadda cagta Manchester City Edu wuxuu diyaar u yahay boosishinada sida lambar 9ka iyo lambarka dhanka garbaha boosishinada ka dhiman Arsenal inuu u baadi goobo ayuuna doonayaa xili Victor Villagres oo baadi goob ay ugu jiraan maadaama Cesco ay doonayeen inay ku hungoween hadda waxa leeyahay ninkani in ka badan 100 milyan meelas ku fadhiyay Villagres ayayna baadi goob ugu jiraan oo Sporting Club uu ciyaaray iyo xulka Sweden sida marka Arsenal waxa la sheegayaa in loo dhisi doono Arteta xagaaga dambe kooxdiisa suuqan ay gali doonaan ciyaartoyda u baahan boosishinada u baahan yihiin ee la soo wareegi doona xitaa qad dhexe iyo dhanka daafac tareega ayay baadigoob ugu jiraan Thomas Partey ayaa laga yaabaa inuu iskaga tago Tierney meesha wax lagu mahaayo Havertz weeriyahan xogo waa lagu cabdiyay laakiin ciyaareedka soo socda koox Premier League inay u tartanto lagu baahan yahay waxaa lagu baahan yahay weeriyahan gool dhaliya marka Arsenal soo gal weyn ayay samee doontaa xagaaga dambe sida wararka leeyihiin dhanka kale Miguel Olise ayaa go'aansaday inuu u dhaqaaqo gudaha Bundesliga gaar ahaan kooxda kubadda cagta Bayern Munich meeshaas ayuu aqbalay wuxuuna wadnaha jiray sida la leeyahay Chelsea iyo Manchester United inkastoo Blues ee ninkan baadi goob ugu jirtay wada hadal dheer Olise iyo maamulka Chelsea waxay ku wada hadeen ninkan inuu dalbaday in ka badan 350,000 isbuucii la siiyo laakiin Chelsea dhaqankaasi ma doonayso waxay doonaysaa ciyaartoyda inay mushaaraadka ka dhinto isku mid ay ka dhigto xitaa mushaar badan Chelsea inay bixiyaan ma doonaa marka ninkan mushaarkaas ayuu dalbaday Chelsea sidaas ayayna iskaga baxday marka ninkan wuxuu aqbalay ku biiritaanka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich kaasoo la sheegay 220 milyan in uu 220,000 isbuucii inuu ku shaqeyn doono sida la leeyahay dhanka kale waxa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay ilgaar ku haysaa Jamie Frimburg oo u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen waxayna doonayaa xagaaga dambe inay soo qaataan dambeedka midig imaamadan ayayna doonayaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona inay gacanta ku soo dhigaan sida
كاتالونيا راديو إيسو ورينيسو دانكا كالكو حدو كوبادة عكتي جلسي معانين إنزو مريسكا وحي نو أركان إني أوكين كران تييغو هرنانديس أما تييو هرنانديس كاسو عيار كو حدو كوبادة عكتي إيسي منان وحانا لو أركان متكمدا ننكان إنو كوها بوين فلسفة دا سيدة إنزو مريسكا وعيار أوكالي وانين دوليا سو دكتا لنكا ويرك نسفيا نوعاوية تييو هرنانديس أيانا بارتل ماميت كدكتين كو حدو كوبادة عكتي جلسي إني لسو وريغان سيدة إن ترانسفير نيوز لايف إيسو ورينيسو danka kala manchester united ayaa la sheegaya in 4 milyan ee ku qiimeeyayso xidig lagu qiimeeyay soo qaadato ayayna doonaysa waa jose sergiza diyaar ayuu taa manchester united xidigan lacag lagu burburin kara qandaraaskiisa in gacanta ku soo dhigan sky sport ayaa soo wareenayso danka kale chelsea iyo bayern munich labadu waxay xiisa gaar ah u muujinayaan 18 jirka kooxda ee barcelona nick luma ama marco gui qandaraaskiisna waxa lagu burburin kara 6 milyan oo euro waxayna doonayaan labadani kooxood mid ina gacanta ku dhigan romano ayaa soo daabacayo dhanka le manchester united iyo tottenham ayaa kamid ah kooxaha ciisayna 48 jirka reer kanada iyo kooxda kubada cagta ee lille jonathan david waxna la sheegay labadani kooxood premier league inay dartan ugu jiraan sky sport ayaa soo wareenayso dhanka le mbembe ayaa ka dalbanaya kooxdiisa paris saint germain 100 milyan oo euro ayuuna doonaya intaasan ugu dhaqaaqin kooxda kubada cagta real madrid macna inta la soo bandhigin wuxuu doonayaa kooxdan inuu ka qaato lacagaha uu ku leeyahay sida la sheegay inkastoo paris aysan doonin in ee bixiyaan lacagahaani laakiin ninkani lacag ayuuna ku leeyahay inuu ka qaato ayuuna doonaa kadib loo madrid ninkani ee ku biiraya oo soo bandhigaya sida gold.com isoo wareenayso ugu dambeyn hadii aan fiirno haliyeegii hore kooxda kubadda cagta arsenal falanqeeye ah paul merson ayaa shaaca ka qaaday ninka ugu fiican premier league aan soo maray inuu yahay mid ka mid ah ciyaartoyda ugu fiican ma ahan ronaldo tiene henry iyo kuwa kale ayuuna leeyahay laakiin xidiga ugu fiican aan ahaan waxaan u arkaa Dennis Bergkamp kaas oo kooxda kubadda cagta Arsenal u soo ciyaar 17 xil ciyaareed ayayna ku qaadatay inta u dhaxay 95 ilaa 2006 wuxuuna u soo ciyaaray kooxa Ajax iyo Inter Milan wuxuuna u saftay Arsenal 315 kulan horyaalka 87 gool ayuu dhaliyay 94 caabina uu u sameeyay dhanka Premier League sidoo kale Bergkamp guud ahaan Arsenal 180 gool ayuu u dhaliyay 483 kulan uu u saftay tartamada oo dhan wuxuuna kula guuleystay 10 koobood ee kooxda kubadda cagta Arsenal ay ku jirto 3 Premier League marka ninkan ayaan u arkaa ayuuna leey mid kamid ah xidigay ugu fiicnaa Premier League soo mar bal aragtidiina ka dhigto idinka ma qabtiin Paul Merson in uu leeyahay ninkan ayaa ahaa ninka ugu fiicnaa Premier League iyadoo xidiga badan sida scores iyo gigs iyo kuwa kale ee ay jiraan ninkan wuxuu leeyahay Bergkamp ayaa ahaa bal aragtidiina ka dhigta inta ayaan ku soo koobeyna wixii ku soo kordhay barnaamijyada dambayl aad ku maqli doontaan wasalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh